معاك شكون لاين هنا؟ بوركوا اون اكسيبت با كي نو سوم توس دي جوبوشين شي دا يوغو اسكو اوغولادين اني غعل يين يو غوفيرنمو يين اس دح فديان يعني اسكو جعل يين شاش كو سلام يان يعني تليفون اسكو ددر يان قلب ميد حمر يان انغا مخا نو جيدي ان ان انغو نس هاي سنور جوبوتي ادل كر جوبوتان الى شنو نبدينا الى شنو انغو وحبه هيشن مخا نسكو لارينا الحق بيالك نور دحكاني تاسن وني فهم شي نو مدير جوبوتي ويدا يا با يا حاشا يا دليرتا وحول با وحكم هيمسن من نمدا يو بلا اد النمدا يو عداله دا يو ان نضل نبدا ان يلنا ان اسكي ارينو اربي بيدنا ولا اقدي ان وريري شي اي اقلك انا قاطع تكلا عدنا سو غدبو ان الله الله ان دلك دا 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 ودك جار كيني شمالي لان وحويا ان ورا ليال شمالي لان دور طواني ودا السلامية ان شمالي لان وحيولي هاي شتاع انبا دولة بيحي عداي رادو مدن بيحي مدن موسى بيحي دولة دي سوحي هاي شتاع أري سليمان عولاد أري سليمان عولاد دنين عن كي يقارنو فيسبوك معها وانينا ودا شقين جرني واحنا ودا عوني جرني واحنا كلا قوسين جرني مالنا كافيين كودا عبنو هبينو دارا رمضان قسل جرني ويان وحا ويان سومالي لاند وحا أدون كوي دي سنة إيسا إنا لغو أقوانسو مركا أدون كلاغو أقوانسانيو أدون كلاغو أقوانسانيو ماها إنا تسميسيد des politiciens prisonniers, des politiques, activistes prisonniers dans ces missions. You have to be careful. We have to manage it. Adouino ko arkaya rir jubutino ko arkaya. Had wa dustur ko Somaliland u yalana qof ku doona an noqdo cadaalada u taala Somaliland ina laga gudbana ma. Ina cadaalada Somaliland dadka u dhintay amba sidu xeerka Soomaaliland yahay la isku sharfayo lagu nool yahay ilaa lagu noolaado annaqonina taa annagu noqono kale Djibouti oo nin iska maamusha oo inigana ni maamulo annaqonina reer Soomaaliland waxa weeyaan Muuse Biixi arinta Aare Sulaymaan Cawleed uu ka aamusay iska dhagatay anu saanu arkayo waxa weeyaan in wax kasta way balaamataa way dhamaataa in adweynahaana marka la adeeyo aqoonsada waxa lagu eegaya horta dhaqaalaha galaga lama eego horta waxa laga cadaaladada la eega sidaad u dhaqmeysid sidaa ummada uu la dhaqmeysid sidaa dadkaagu la dhaqmeysid sidaa xeerka uu respectiisid baa la eega waxa lagu eega 10 sano u dambeeyay 5 sano u dambeeyay maxaad qabatay waan arkayaa Muuse in waxaan u jeedaa Muuse Biixi dawladdiisu حتى واحد حرسا جورناليست كي مارتي دات كي مارتي ورياشي اي سومالي لاند اي رونت شيغي بي حرسا واحد وين ميسبيخ انا سانو اركايو waxaa laga maamula meesha leerada aramus jubuti ma waliba aramus aqal ka ismaaciil umar geela laga maamula sanan ugu arkayo marka arinta in sulaiman are awleena in iskada are awoogii baa nin caan jiray nin caan ahaanayay oo dalka Djibouti laga wada yaqaanaa aarena waa nin ka hadlaya in dowladda Djibouti waxay geysato waa nin dalkiisii waddankiisii wax hadlaya waaniga mar horena ku celiyo baan sheego haddana ma ku celin waxna ma kubsan waxna ma dilin waxna ma xadin adoo ismaaciil in adeerki inin adeer u yahay oo Soomaaliland oo jooga oo maaratay oo la yiraado in Cabdi Maxay la oranayo oo isticmaalayo oo wasiirka kaashaadhiga Soomaaliland oo isticmaalayo waxa weyn de Soomaaliland xeer beelad oo xeer bay isku reebtaa waxa la yiri meel xeer la isku reebina meeshaas meel ma Soomaaliya waxa iminka dinta ka socoto oo lisunayo ma maxay waa xeer laan xeer ba jira Soomaaliya iminka Soomaaliland musabbixina taab ku soo wada baan maraya waxa weeyaan adad cadaalad ilaalinaysid diskurka Soomaaliland cadaaladiisa
ilaalinaysid sidii xaqa ilaali. Haddaad ilaalin karin ummadda isku dirin jaarkooguna ku dirin muuse buuxi isaga deg. Markaa waxaan leeyahay in dadka Somalilanda ay walaalihiin walaalayaal xeerkiina ilaashada annagu waan weyna xeerkiinii ilaashada dalkiina ilaashada inaan la iibin inaan ninisii kala iibinna intaaba nigan kheyr nigu rajaynayaa iyo bashbasha barwaaqo ilaahayna waxaa jeceysha inaan na siiyo laakiin xaqa biliaadankana ilaaliya xaqa jaarkiinana ilaaliya kheyr baa nii rajaynayaa ummadda reer jibuuti oo dhan walaalayaal innagana waana wada salaami. Anoo ni wada salaamaya waxaan kaga baxayaan xaggan ummadda reer jibuuti walaalayaal mar walba waxaa la doonaya inaanu isdurirno inaanu baabaano inaanan dhibaatadan aan ku jirno inaanu ka bixin laakiin waa inaan ka baxnaa waa inaan tusnaa inaan ka bixi karayno annagoo midaysan. Nabigeenu sala allahu caleyhi wasalam hadaa xadiis yar nii galo adduunka wuxuu diin ku gaarsiiyey waa sabar, wuxuu ku gaarsiiyey waa hadal wanaagsan, wuxuu ku gaarsiiyey waa ilaahay uu aaminay, wuxuu ku gaarsiiyey markuu yidhi yaa rabbi ana waxaan anigu markii la dakhray ee maaragtay ilaahay ku yidhi dhiiggaaga waa dhulka taabto adduunka waan laalaabayaa, wuxuu yidhi waa may yaa allah kuwa dhabar ku jira wax ka sugaya. Waa maxay? Waa samir weyn. Markaa ilwii ilqigaqde nebigu muxuu markaa eega markaad xaggaad xisaabisid wuxuu eegay bilaa aadannimada ayuu eegay kuwa dhabarkoo ku jira yaa rabbi yaan sugi doonaa. Markaa kuwa dhalan doona ayuu nebigu balaag ka sii fikiray ilaa qigaqde bilaa aadannimaduu eegay tolkaymuu odhan yaan wax ka sugayaa carabba wax ka sugayaa mu odhan qo muslimiinta iman doonta dhabarkoogaan wax ka sugayaa buu odhan. Marka anaguna waa inaan noqonaa kuwa geesta afrika insha allah haduu ilaahay yiraahdo dhalinyarta yar ee geesta afrika usoo koraysa kuwa geesta afrika horumar marin karaya inaan noqono hadday noqoto somaliland, soomaaliya, jibuuti, eritrea, ethiopia kuwa maaragtay dhalinyarta dambe kuwa isjeclo oo maaragtay geesta afrika ka shaqeynaya sara kicinaya inaan aqligoogan hagaajino aan ka saarno u horeysa corruption iyo qabyaalada iyo waxyaalo badan aan ka saarno insha allah haduu ilaah kuwa ilaahay naga dhigo. Ummada walaalaha ishaystana ee geesta afrikana qoladuu doona noqdee waxaan leenahay warbunka islacabo isjeclaada wax kastana walaalayaal isla fadhiista xero ku kala qaata dagaalku aan naga joogshido qoladuu doona noqdo anu taabana rajaynayaa. Waxaan anugu aaminsan yahayna qolo ka fiicanna ma jirto. Soomaalida way maamahday waxay tiraahdaa nimba malaxdii la maxan haddeeba taa jirtoba ee taa jirto waxaa weeyaan haddana soomaaliduna way sii kala maamahday iyo ummadda kale way maamahano soomaalida maamahada waxagga kalena way ku jirtaa. Waxaa lala walaalkaa runtana u sheeg kuna markhaati fur magtana la bixi waata jirta kuwaa ilaahayna naga dhigo waayo runtu wayna hagaajin runtu wayna hogaamin bila aadannimaduna horumar bayna sii marin waayo ilaahay baana u naxariisanaya markaan bilaaadanka markuu ilaahay abuuray anagu haddana nasii na keena adduunka uu yidhi ummadaabu haddana yidhi isilaaliya oo isku naxariista oo bilaanimada nii abuuray balay tusa marka kuwii waa inaan noqonaa maaha anagu kuwaan aan caloosha xumle markaa qabiilba la dilo kuwaaba la dilay oo cahi maaha cahi waxba looguma bedelo dagaal waxba looguma bedelo waxaa wax walba lagu bedelaa waa la fadhiistaa xeer baa jira xeerkaa loo daayaa dacwadda way socotaa
daa duwe socota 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 uma duwes dhex socdaan way cunaan way ummada qaar baa dhamad qaar baa dhalata way socota dacwadu maalintay ragl dadka loo daayo ee maxkamadda ay kala goysana waa la qaataa wixii kala goysay waaba intaaba pourquoi y aura des perdons d'humains il faut qu'on se méfie de ça raid baani rajayn waxaa leeyahay intay dhageysan doonta iyo intay imikay dhageysanaysay horta aad baa u mahadsantihiin aniguna markaan aan facebook aan soo galayo ilaahay baa iga sarreeya qalbigayga anuu qabiilaan u jiro ma jiro ana waxaan rabaa geest africa inay hagaagto ana waxaan rabaa ummadda inay hagaagaan ana waxaan rabaa ummadda inay wax fahamto ana waxaan rabaa waxaan dhiigga cabaya inaan iska qabanno ana waxaan rabaa inaan dad aan noqonno ana waxaan rabaa dadkan iska dhimanaya maxay ku dhimanayaan ana waxaan rabaa inaan isfahamno aan aqliga isgelinno oo xumaanta aan ka dheeraanno war adduunkan this life is a 100% too short we don't know what day we're gonna die and what time ma garanno xilligaan dhimanan doonno iyo xilligaan noolaanno waqtigu si tribiti qofka xumaanta ka shaqeeyana adduunka ayuu ku helaa maba dheeraadaba aakharinati ilaahay baa sugta adduunkan ilaahay waxba ku tusaa in qofka wanaagga ka shaqeeya qalbigiisa ilaahay ogyahayna adduunka wax buu biiriyaa adduunka waxa kama helo mid baa nii sheegayaa in shalay taala waxaa ila soo hadlay inan baa ila soo hadlay inuu kuwaayo waa nin ciise udax guba wuxuu igu yiri saalaxow ayamaan waxaad joogshaday shaqadii maaragtay highwayga anuu isjiidkii waxaamaa iska wadwadaa marmar marmarna lift wax la dhahaan iska wadwadaa marmarna shirkad baan online uga shaqeeyaayo waxyaalana onlineka wax uga iibiya wuxuu igu yiri war saalaxow shaqaan ku hayaay kaale buu igu yiri waayo ninkan iminka shaqada i haye anala tulimo dikumo u daray iminka shaqada shalay layla soo hadlay waxaan tagayaa khamiista shaqada tagaya haduu ilaahay yidhahdo soo socotaan bilaabaya waa lacag waalan oo weligii arkin baan ku bilaabaya haduu ilaahay yidhahdo waayo ninkan shaqo geenayay la soo hadlaya waa ciise waa nin ciise abti kaale buu yihi iska daaro dadkan iska daabuuqooga kaal iska shaqa tag waxa weeyaan waa nin jubuuti ku dhashay waa nin jubuuti ku soo karay waa nin alalxumo iyo waxaan garanayn wuxuu yidhi waxaan proje baa ka dambeeyay projega iyaga u taala igaa fahmi doona iska kaala iska daawisa iska kaala iska shaqatay nacam waxaan ku sheegay nous les jubutiens oralxumo iskuma hayno mar walba haddaad wanaagsan tahay qof wanaagsan buu ilaahay ku arkeenaya haddaad xun tahayna qof xun dhanac un baa ka go-aysa anugu waxa igu jira ma qarayo anuu reer jubuuti intii maaragtay asxaabtii ami donfonskeega ahaa way i garanayaan waxay ku oranayaan saalax ma bedelmo waa sidii isun weeyaan anu waxaan ahaa wallaahi been ma sheegayo anoo iska fadhiya kow lacagaha lasoo ororanaa lii keeni jira loorin jira saalax lacagaadaa lagu aaminayahay markaa loo baahanyaada lagaa qaadi doonaa laba markay asxaabtay isqabsadaan anaa lii iimin jiray waxaa loorin saalax war ninka nakala saar saasaa maa isku haysanahay maxaa igu celiyaan korinti saasaa waraado saasame wadaladu saasame waa lakala bixi jiray war saalax baa nakala saara waa loorin jiray parcee anigu je pas envie wayna garanayaan saxaabtay marka qof baa xidhan la yidhaahdo amba qofba sidaa noqdayna lacagta la bixinayana marka la qaaday laba boqol iyo konton shan boqol baan bixin jiray markaa shanta boqol la bixin ku furan jubuuti aan bixin jiray anagu maanta haddaan beenaalan lahay xagga komoodka iga soo qaran saalaxo beenaala hataa ay yidhahdaan misavin donfonskegan sheegay aan soo lowda kornay si fiican yacaan kuwa norweyna waybay arkeen ba iska daa nin anoo kafe yar ka shaqeeyan nin reer jubuuti iyo agteeda kumu gaajoonayn kaarkiisa bilaa lacag muu noqonayn timihiisa hadduu ka baxo orod iska soo xir timaan ku oran jiray warya oo lacagta qaado timaa iska soo xir kaarka lacag gasho maxaad u baahantahay meelaa wax dhigdhigo nolo kafe maa u baahantahay anaa kuu jooga cunto maa u baahantahay anaa kuu jooga maanta sweden ba igala soo hadlaan ceedaan saalaxa nin lagu loobi maji maxaan ka shaqeyn jiray bila aadannimo qabiilka maan eegin anagu bila aadannimoan eegin jiray josette markaan noqbee joognay on avait pas de papier on souffrait nous tous à chacun sa façon la souffrance
on souffrait, mais elle était différente. Nimba qarwe ku usleed qadwe ku yareed qar. Mais adana nin malin ku daawan yemeenay. Je te prie là pour toi. Marka ma shim kafiye ka tagay marka lan shaqada gena. Waanu shaqay arabka waxaan ku wariya. Inta qof qof kafiye adoo ku yimaadaan si aniga bixinaya. Wala sin jir marka ma da kaarka ga marin jir. Saalax inta lagu leeyin inta qof ba kafiye abi. Wallahi ma anta diin nool yihiin xagga qamati ku soo qorayaan. Kaarka ga marin jir. Pourquoi humanitaire ne m'a pas injuré? Il est madame midnagato. Il est madame comme nagato. War Melbourne Somalia. Il y a un autre joueur. Ano aniga Somalia mande joueur. Adayal Somalia. Laba il est un joueur rare qui n'y a aden l'orange ma bonne joueur aden ma tu il a soi Adayashi inte nika is kiridin. Communauté qui inte katoran. Ano get scores for the year. Obu qui s'ka kresan inte imadin. Odayaal waaweyn iyo islaamo igu dhan hooyo ha hooyo adaan waa imisa Soomaaliya walaal waash dhowr iyo sagaashan Soomaaliya oo kaan ku jirta yaa ligu hooyo adaan wallahi farxan fuux maanta ku jira reerkaar siisa inama badan way joogan maanta laafkayga waa daalan kaali hooyo waa ligu yiri muftaax hadaan ku dhibni mas'uul noqon adaan ku aaminay hooyo maxaan anuu mas'uul ku noqdaan ku raano anuu maalma anuu jubiti baan kiimid xagaan isku nimaana reer Soomaaliya tiin ina jure jubiti waan ku yarnaa mesh hooyo xadan iska daa odayaashi aabo adaan ka dhiganay adii mas'uul noqon waxaan uga maqan yahay ma noo soo ridi karta maxaa kuuri marhaba laakiin muddo ay qabta muddadu waxay guuraad waxaan ku siinaa 6 bilood wallahi ilaahay baaga sareema islaanti finga farxan fuxu qasli finga markuu maqlay 2 semaan ayuu waxa meesha ka maqnaa dhaku kaantay 2 semaan marka ba tuule community shudana deeyeen rashiya deeyeen markan afruushka barniyee mulid saaxiibkay ruush ku tagi markaan isla hadalnaa furuush ma marmar isku hadalnaa murid saaxiibkii weeyaan gobolmoga jubti ba ruushka oo daray uu soo noqday in wax bartay weeyaan afruush ma marmar isku hadalnaa marka asxaaqiya aan isla furana xamilin en rashanki wixii adu tuule community jooga suudaan habashi ilitriyan wixii yoodan muftaax intee soo wada qaadeen ayay wada dhiibeen igu dhadan saalax oo adiga adaan noo talanay ruuxaan kuuran ku Soomaalida baan deja anigu maaratay aan inta soo Soomaaliland aan warqaduhu gii wixii go dhan daba socda ma waxay raadin sida adaan ku wada dhiibnay waa kaasi muftaax wada qabso hadda ruushnahay adaan ku dhiibnaa qolo tuule community aanay wada dhiibeen markii ma yaabay aan yar war waa maxaa dhacay waxa la wari mishii wixii maanta ka dambeeya naagti way yar dhexda community ku dhanday muftaax ku dhiibnaa adaan ka dambeeya wuxuu uga dhana wixii adaa dhameenay waxaan sameeyay shak shaman community wala fadhiisanay waxay doonaan baan u dhameeyay Soomaali deejan u dhameeyay waxa ay ka rabaan inta kan waxay ka rabaan intaasi waxay ka rabaan inta xeerka dumarka xeerka caruurta xeerka odayaasha waaweyn xeerka maxay tuu aan wada dhameeyay markii maxaasimi markaan aan oo sidaa u hayo waan daalay waxaan jiray jimi dimission waxay ku dhameeyay meel aan ku dhameeyay jimi dimission islaantii xumaadna meesha joogtayna waan ka rido waan ka tuuray gabar kale oo finga leeyahay iya maasha Allah kaane may waxaan jira anita gabar la dhada la kaane ani isfinge islaan kale waxa ta meesha ka shaqeyso is supporting iyo tri si fiican ba walaal dadka ay ku jecel yihiin maamusha waxaan marka in way joogan rag badan ma maanta ee joogay way garanayaan rognaan wixii ka dhacay way xasuusanayaan marka anita kaane anita meeshii maamulaysay ama anita meeshii u dhimnay waxaan ku maamulayay meesha marka aniga li dhiibay bila aadnimo ku maamulayay wixii Soomaalida rabeen waan u dhameeyay wixii Rashaan ku dhameeyay Suudaan iyo Eritreaaga Habashi Oromo gibi wixii tuule community mesh ku jiro dhan wixii iyaga markan u wada dhameeyay aan gacanta wixii oo dhan aan saaray yaan kari Joshi fatigi I'm so tired I cannot do no more ya I become truth valid truth ya kani ka yore mer haggi man ku joojiyay haggi man aska dimishuni marka gudan yaan u dhiibana waxa kor ma garanayo laakiin 1 year wixina mad ku heshay wixii dhinaha anu waan daalay maasi maasi aska baxay nasiib meshay iga bedelay waa liiga bedelay magaalo Oslo u dhuba liigay waxa weeyaan jepad yaani ay doorto man udan community ga waxay ii doorteen anu ma garanayo laakiin waan sameeyay oo ton du ima waxa rabiyeen waan u dhanaysiin hadaa maanta aan beenaan sheegayo raggii ee maaratay igula noola magaalada in jibuuti bay joogaan ina yurub bay ku dhex jiraan
كمان كيو كوسا وين وين ساقري دانان وحويان مركز أتقف وتلنيشيد أم بقف أت إكو آمنان وين أت قصة ميسا دت كاش شدة إدانيان شدة أبهينهين أتفهم سيستا وقت جو قادنا يوم وقت جو كوان كقادنا يوم وقت جو أدو قادنا يشيد وقت جو أوحو كين يشيد وحول بوحة دانا سادة عنه مركا أداد نعم وحن وجد إما قلب جاجو أدو ونعكسين يهي إما نترنمو كوجرو قفكو قبنا يمجرو وأيو أدي وحاكو لصعدا قلب جاجو أك ربي جاجو أك إلهي بأك إلهي بأكو لصعنا يوكو لوضيا إلهي با أمدا كجعلي سينية إلهي با أمدنا مارتي كو آمين سينية مركا وحاوين أمدا ريو جوبتو تانا واع تاريخ دايدي ولا ليال أنوغو نو محاربا أمدا ريو جوبتو إني ميل جادان جيست أفريكا نوا ولا ليهين إني ميل جادان لكن وحان نقول دحجرا سنة أشياءينا كو علي ماها داد ديولارينا ديجا بارتي مركا أمدا ريو جوبتو وان كبح يمو يانو حاسست يعني بسو عليتن Parce que moi, je suis allé parce que moi, je suis clair dans mon cœur. Je n'ai pas envie que personne ne fasse de la vie. On ne fasse pas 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 de la vie. On ne fasse Exemple, le goût d'Ayan Karo, Maha, c'est pas la peine de la haine de sortir de nous. D'ad le goût d'Ayan Karo, il y a un nom. Inch'Allah, Dieu l'a irado. Akhtaya, akhyab, t'ai dawane se mel, wal bad jokta adouina, adafa adun, kujok t'ai dawane sa, wad mad sentihin. En, mes amis d'enfance, kega, wad mad sentihin. En, et dawane sa, bay dawane danta. En, mes amis de Facebook, en chinakan. إن شيء داونا قط عنتنا أنت هيدا وانا سامبا أنت هيدا ونين وما تنتين إن ولا لا يعني شو سبا إن وانو ولا سلام يا جميل ما جبي جينا بقى إن شاء الله يوحن رجيني اسألك دمبه إنا نسألكنا إن إلى هنا مل والبا خير يبش بش أنوفرة إلى هاي مركو إلى هاي ملائك جبريل بارك هانو ملايا ملائك هنا هن يومون جبريل بارك هي أدون إلهي بريا يو أو إلهي نقو ميد بروغي أدان حديث كا خلدان هاي نقر على هذا مركابو جبريل كوير إلهي يومون أدون أكو بريا يو ومسلم ومعلم والبس سيدي كو بريا إلهي يودرنكا مسلم كدرادي المود دي سيدي مركابو كوري ربي قساكا قصو بلاو وأيو إلهي قلبي قوئك قلبي قادو بلا آدن نمو كجرته وحوال با ودهالي إلهي نوكو عاون بلا آدن نمو قبيل ما بلا آدن نمو كدبنا وحاكدنا وقدن بايا حير با قدن بايا حير كنا وامحي أمدوك العقامية أمدوك العبسية مركا إلهي مركو ليانو قلبي قان إيقا سبحان الله ربي قوئيار ما وأيو قلبي قشيطان كو ماركي كرو ملايكتو ماركي كرتو قف أجا كرا يمجر قلبك رب العالمين عرشك فرديك أبو رادونك كوكانا كا قادي دونا إيا أجا يا مركا قلبك أجا أدو كجروا يبلا آدن نمو إيو حير وناكسن إيو أمضلك لقبتو إلهي مروال باو إلهي مروال بطريق عقو كوبانينا يا مروال باو حكستو كشينا يا أنو حانها والله وردت كيو فيزا هلو دي ديو مراكن كو لوغو سوو علعلنيو لوغو سوو علعلنيو ايا الله الله انن صاحبنا هو او ملك الشقيني مره بما شدون نكو شقيو انكو لكن وما ماسن ويان انكو لكن وما ماسن كا جنرال غير جيبوتي اي نين واخ بارتي دي والله الله ور وخان كوري فيزي با لا بوخني اي ما عيوري صالح هو إيش صدر لابد أن هذا كتورة يه أنا شو هذا دري عيوري صالح ورقة ده مقصود دري ملك انترفيو محلي قبل هذا مالنتان أنجليجي أمباساتك إن ماذا مش السكرتية الجوا وي وده أركان أروي صار سلامان بركان مش أنجليجي
أيقول الإنسان لو حبس أن تيرك وحمل كسر نسق الأرض إن ما نلا صاح الله وعادي بيسقر مركا من كور بور فيزي مش ولا دي ليا ومحار دعاء ولا ميد وحي هو بوندي أدو فرر لو هم ملاين هذا اللي جديد يسقر بيقولي أدو ميك يدخل الجديد وان قالي وصابح ورقدي ما شتي يعير محاك ولا بيقولي وميك يدخل الجديد برد وقلبي في عنتها وحن نوشي ورشاف كي يبي الهبل بنوشي مرة بمقعد عشان شيء يبي الهبل بنوشي يقولي ni kama ni mwanag waxa weeyaan ummadu adiga ku faanisho aad wa isfaanin ilaahay naxariis adaalada ummada ilaahay naxariis ku gelinaya laakiin anagu waxaan noqonay maanta waligaana noqon dadka wax ku biye dadka iimaashka qaata dadka wax kil ku qaa oo noqonni waxaan noqota sanfuu noqonin mar walba degan أدي واحد جرتو شدو أقبل لها شدا لو لدق من لها شدا لو حاجة جلا شيد دم دم شيد دب دم مرد من أقول نقن إن أنا قتيد ويا إن شاء الله خير بني رجينيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا مع سنتي مدري جبوتي خيرنا وني رجينيا وحني رجينيا عفمات يو باش باش برواق ومد جيست أفريقيا يو مدري جبوتي يو نبات أنت ولا له نقد متنا قلت ودونا النقد مسلم كودونا النقد إلهي أو نحرشته إن شاء الله وحن رجيني أنا أدو إلهي إبن أيو أمبا وقتا هلا إلا نسارك دونا أنا قلنا مركان فيسبوك صافر إشتو قفنا كما أقلبني قفنا كما حقويني قفنا كما روني قفنا كما أركت ديري لكن وحانا هاي نين ديمان أيو وحي قلبي جيسي كجرة أيو وحي أقلي جيسي كجرة قفكو أوردن تاه لكن مر مر مجي يشو مر دنتو هذا الذي يشو مر دنتو وانا اقني مدي يشو مر دماتو مر والبون نول هذا ما ماكو قفو اقلي اقلي يشي وقلبي يشي يشكو مدي هيني وناكسي هين ان شاء الله خير بني الرجين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيف لو بيبل جيبوتيان فيف لا ريبوبليك دي جيبوتي فيف مارتي فيف جيست افريكا دنا ان شاء الله خير بني الرجين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته